saa'iladan kale waxay leedahay sheekh, waxaan la sheekaystaa nin aanan rabin, lacagna wuu ii soo diraa. Sheekaystaa mise shaqaystaa? Waxaan la sheekaystaa. Waxaan la sheekaystaa nin aanan rabin, isagana wuxuu ii soo diraa lacag. Marka lacagta aan qaato oo isaga uu ii soo diro, ma xalaal baa maadaama aanan rabin? Alxamdu lilah, tabcan lacagtaa xaaraan weeye, lacag musuqmaasuqa weeye. Waxay xasuusinaysaa su-aal TV-ga laygu weydiiyey, nin baa wuxuu yidhi dhowr Facebook baan leeyahay, qaarna magac dumar baa igu qoran, gabdho kooxana qandaraas iyo heshiis baan kula jiraa, ninku codkaagii maqashay hadduu yidhaahdo iyagaan khadka soo geliya, waxoogaan ka qaatana waa qaybsanaa wiir. Markaa dee sheekaysigii wuxuu ahaa mashruuc loogu talagalay sharcigu labada qof inay isfahmi karaan, iyo in looga gudbo guur xalaal iyo reer la dhiso. Laakiin halkan waxaa ka muuqanaysa marar badan su-aalaha nagu yimaada waxaa laga dhigtay business ee ganacsigu noqday sheekaysigii. 5 iyo 6 baa laysla wadaa, meelba xoogay shirimo iyo shaah soo dir baa la yidhaahdaa, ama isagaaba soo dira adiga mooyee wax kale ma jiraa la yidhaahdaa, ama suulka iyo gacantaa loo taagaa. Markaa kadibna saasaa xoolo lagu ururiyaa. Qofka haddii aadan rabin la sheekaysigiisu xaaraan wey, guuraad kala sheekaysata mana rabo, guurna waa kala sheekaysanayaabaan bannaanaynba. Ajnabigu xadda sheekada idin dhex maraysa waa inay xuduud yeelato. Wax dan iyo baahi waxbarashaa laga hadlayaa, ganacsi baa laga hadlayaa, tan iyo duruuf kalaa laga hadlayaa, guur baa laga hadlayaa, waa un rabitaan iyo rajo inay jirta wey. Hadduuba go-aankaagu yahay ninkan inaadan rabin, waxaad sheekada u wadaad beenta ugu sheegaysa waxoogay biil inaad ka raadisa wey. Xoolo biil oo been iyo musuqmaasuq lagu helay xaaraan weeye, khayr allah idin siiye. Waxaana aakharana waa lagu dambaabiyo, diintii baa ku lumi, dadinnimadiina way lumi marka dambe. Ninkaa wuxuu ii soo qoray waxaa lamid ah su-aasha weydiiyey, haddana waaban bartay oo waan qabatimay oo kama fuqi kara, wuli ma dayn karo meeshii il biil iyo biil bay ugu noqotay. Qof baan uga sheekeeyo ku yihi warniya waxaasaan arkay oo lay weydiiyey, anaaba islii ku aqaanay wuli dhowr gabdhoodaasaa ku shaqaysata, anaaba ku aqaanay wuli dhowr dadoosaa ku shaqaysata. Markaasa ayaa waxaan ogaaday inuu wax wax komar oo caadi aan noqdayo businesska qayb ka mid ga warma ilaha laga yaabo meelaan wax laga raadinin oo risiq laga doonin gabdhow ha ka raadinin. Wabillahi tawfiq. Jazaka allahu khayran.